maamulka kulliyadda caafimaadka jaamacadda Burco, mas-uuliyiinta ugu sareysa jaamacadda Burco iyo ardayda wax ka barata jaamacaddaasi ayaa munaasabad kooban oo sagoontin ah u sameeyey. Saddex hablood oo ka mid ah bahda caafimaadka jaamacadda Burco isla markaana deeq waxbarasho ka helay jaamacad ku taala dalka Urdun oo xidhiidh la leh jaamacadda Burco. Mas-uuliyiinta ugu sareysa jaamacadda Burco iyo gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda Burco ayaa la dardaarmay ardaydaasi deeqda waxbarasho ka helay jaamacadda ku taala dalka Urdun, isla markaana kula dardaarmay inay ilaaliyaan aqoonta iyo sidoo kale nidaamka waxbarasho ee ay ugu tagayaan dalkaasi. Ama sabootinteena yar aan ku sii sabootinayno dhakhaatiirta saddexda hablood laba ka mid ah inala joogaan u suurto gashay saddexda hablood inay waxbarashadooda ka sii wataan muxuu ahaa jaamacadda ku taala Urdun. Marka sidaa ugu sii wataan waxbarashadooda sare takhasuska, waxaan kusoo dhaweynayaa barnaamijkeenan. Munaasabadda aynu isugu nimina waxa weeyaan saddexdaa dhakhtar safar waxbarasho ku tagaya waddanka Urdun. Marka koowaad, waxaan doonayaa inaan u ducayno oo aan idhaahno safar salaama, Ilaahay safarka idinku sii nabadgeliyo, ha idinkana soo nabad celiyo. Kolle muddaa maqnaanaysaan waddanka tegi doontaanna Allah idinku nabadgeliyo, soo noqodkana Allah idinku nabadgeliyo. Farxad bay tahay dehota inaan ardayda la dirayo halkan aniguna erigeyda ka yiraahdo dardaaranka ah. Sidaa Xamsa hotayraha ileedgareeyada intii muhiimka ahayd oo ahayd dhaqanka waxaan la yiraahdo. Sidaa markaa tagtaan, sidaa u muuqataan ayaa inagana inama talaysa. Reflection kale inaga qaadanaya wuxuu noqonayaa sidaa u muuqataan hadday habdhaqan tahay iyo hadday waxbarasho tahay labadaba waxay u muuqanayaan sidaa u dhaqantaan. Marka insha Allah waxaan idin rajaynayaa dadaal badan iyo dhaqan wanaagsan. Waana arrin wanaagsan oo kuwa kale ay ka dambeeyaan waxay u tahay higsi bay u noqonaysaa. Sidoo kale waxaan anaga u dhayd halanka caday ka maartay doonayaa inaan ka xuso bisha January kulliyadda beeraha qudhayda waxaa Nairobi u bixi doona insha Allah waxbarasho ilaa 8 qof, 8 macallimiinta iyo ardaydaba ka kooban. Marka anagu qudhaydu saasaan ku tala jirnaa saddexda ah ee waxbarashada dibadda u aadaya dunida oo dhan. Jaamacaduhu waxa ay sameeyaan in ardaydu ay jaamacaduhu isu weydaartaan oo inta jaamacad ka tagaan jaamacad waddan kale ku taala ay ku soo qaataan qayb ka mid ah waxbarashadooda. Taasi waxay u furtaa indhaha oo qofka waxay tustaa wax aanu arki jirin, waxay tustaa waxaanu maxay haytay deegaankii uu ku noolaa ka jirin, waxay tustaa waxa uu yahay isaga laftiisu, ilaa qofkani isaguna meel buu isla taagan yahay dad kale u tagaya. Taan laba arrimood labadaba aan kula sii dardaarmayaa. Mid wax weeyaan waddankaaga waa inaad aqoon buuxa ka sii qaataa. Su'aalo badan bay ku weydiinayaan, xaggaad ka timi halkaas, meelaha dalxiiskee la tagaa waa halkee? Marka war haddaad ka jawaabi karo ida meel dalxiisoo la tagaba. Waxyaabaha kale ee inta badan laga yaabo in ay kaa hor yimaadaan waxaa ka mid a adigoo expectationkaaga filaya in maadaama aad waddan aan la aqoonsanayn oo kaabayaashii oo dhammi ay wax ka maqan yihiin aad ka tagtay oo Urdun oo horumartay oo lacag haysata aad jaamacaddeeda tegayso, expectation baad haysataa. Iyaguna halkaasi waxa uga mahad celiyey maamulka kulliyadda caafimaadka ee jaamacadda Burco, mas-uuliyiinta ugu sareysa jaamacadda Burco iyo ardaydaasi munaasabadda kooban ay u qabteen safarka waxbarasho ee ugu baxayeen dalka dibaddiisa. Raxma Ibraahim Maxamed, Deeqa Maxamed Axmed, Asma Cabdiraxmaan Jibriil oo ah saddexda hablood ee deeqda waxbarasho ugu helaya, waxaana halkaasi afkooda ku hadashay mid ka mid ah hablahaasi deeqda waxbarasho ka helay dalka Urdun. Jaamacadda Burco iyo madaxdeeda iyo kulliyaddeeda caafimaadka especially Dr. hormuudka kulliyadda Dr. Axmed, Dr. Yuusuf Axmed Cali Ardo ayaan islamarkaana mahad soo jeedinaynaa.
halkan hadal badan uma taagnin laakiin ilaahay mahadnaqaas iyo dhiirigelin inaanu maxay ardayda naga hooseysa ama maxay ardayda caafimaadka inaanu iyagana ku dhiirigelino nirahno halka ka wada dadaalka qof kastoo dadaalaa wuu gaadhaa meel fursaduhuna way isdaba taagan yihiin anagu maanta haddaanu fursadan helay waxaan rajaynaynaa inaad idinkuna qaar farabadan oo ka qaalisan heli doontaan insha allahu tacaala mustaqbalka. Ugu dambeyntii waxa halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda Burco oo la dardaarmay saddexda hablood ee deeqda waxbarasho ka helay jaamacadda ku taala dalka Urdun oo ay xidhiidh la leh jaamacadda Burco. Sharaf weyn bay noo tahay saaka halkan inaynu ku sagootinayno qaar ka mid a dhakhaatiirtii ka baxday kulliyadda caafimaadka ee jaamacadda Burco oo safar waxbarasho ku tegaya dalka Urdun, jaamacadda Urdun, University of Jordan. Waa fursad aad iyo aad u qiimo badan. Waxaa ka soo shaqeeyey dhiinka kulliyadda caafimaadka Dr. Yuusuf Axmed Cali Ardo oo isaguna imika idinka sii horeeyaba oo idinku sugaya magaalada Cammaan. Ambaliyo iyo bogaadin baan halkan idinka soo jeedinayaa. Waxaan idinku sagootinaynaa duco dalku aabiyo hooyo, jidku toobiye, dadku aabiyo hooyo, cirku dallaalimo, qoraxduna dallaalimo ayaanu idinku sagootinaynaa. Waxaa kaloo kula dardaarmayaa inaa weel ka soo buuxsataan cilmiga oo waddankiini ku soo noqotaan. Nuux Maxamed Cabdi, CBA TV, Burco. Waaw, asbuurkiisu fiican saaxiibey. Wad ka heshay samaha? Maasha Allah. Saaxiib, maxaad ku shubatay? Waxaan ku shubtay xil ma furan. $10 baad ku shuban kartaa, $5 baad ku shuban kartaa, $15 baad ku shuban kartaa, $20 baad ku shuban kartaa.